مناسبه داني او هيد من لوغو دا فوريي هوتيل كا تروبيكال فيليج قيب تي سي لباد او لغي هيرغليا باي دخان او كاتيرسن دغمده ودي جير اي مغالد مقدشو وحانا مناسبه داني غوب جوغها دا فوركا هوتيل كا تروبيكال فيليج قيب تي سي لباد باي دخان مسؤولين كاتيرسن دولاد دخي سوماليا او غو هوريو افايين كا مدحتويدا سوماليا عبد الكريم علي كار او خريغا كجري هوتيل كاسي وعنا سيدو اوكلي هوتل كاكوس اغنا مسؤولين اغوهر ايو ملكي لها قود هوتل كاتروبيكال فليج محمد علي جيسو هي بحاشي او كاتل سن معمولك هوتل كاتروبيكال فليج قيب تيسي لبا دباي دحان معمولك قبل كبنادر حمنا متل ايه مرشرف كالدوان ومناسبة داسي كاقيب غلي محمد علي جيسو ملكي لها قود هوتل كاتروبيكال فليج قيب تيسي لبا دباي دحان oo goobta hadal ka jeediyay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta hotelkan idaaha lagu rugo isla markaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in hotelka ay u soo dalxiisaan oo ay ka helayaan cunnooyin kala duwan maanta oo ay taariikhdu tahay 2 August sanadka 2022 waxaanu dadweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigaynaa furitaanka Tropical Village 2 Beach Resort and Seafood Restaurant صدن إيه شن سنة كدب وحان أمد الصومالية دانو سو بندق إينا إن حيبتا أباي دحن أي ديبو هولغ شي وآنو معرك تي كسو دوين إينا أمد الصومالية دان إن أي لغلا راحستان يمادان كل راحستان كل دماشادان راشين معان iyo maareekta dalxiis ay u yimaadaan xeebta Abaydhaxan ee ku taala jasiira agteeda saas daraadeed maanta waxaan rabaa in aan u dhiibo maqaska ama furitaanka hoteelka aanu ku sharafno walaalkay Cabdikariin Cali Kaar afayeenka madaxtooyada marka adigrin kusoo dhaw saaxiibkay munaasabada sidoo kale waxaa ka hadlay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo wax lagu farxo ku tilmaamay in tropical village qaybtiisa labaad laga hirgeliyo abaay dhaxan isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dalkooda ay ku soo laabtaan isla markaana ay maal gashtaan waxaan walaalkay Maxamed Cali Jiiso rabaa inaan ugu hambalyeeyo furitaanka beach resort kan cusub iyo restaurantiga waxaan ognahay Tropical Village 1 oo ka faray Dayniile wixii ay dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo ilbaxnimada Dayniile ku soo kordhisay waxaan Ilaahay ka baryaynaa lana ka rajaynaynaa hadii Alla idmo in deegaanadaana sidoo kale ay wax badan ku soo kordhin doonta dhaqaalaha iyo ilbaxnimada areadan waxaan walaalkay waxaan rabaa marka inaan walaalkay uga mahadceliyo magaaladan dadka qaar laga laayay jeengadihiinii dayac tira ninka waxa soo dhaqaalaha geliyay tii horena dhisay tanna dhisay waxay calaamad iyo daliil u tahay jacaylada ka haysa wadanka iyo jacaylka uu dhulka u qabo aad iyo aad baad u mahadsan tahay intay munaasabada dafurka qaybtiisa labaad ee hotelka Tropical Village Abaay Dhaxan waxaa goobta lagu soo bandhigay cunnooyin kala duwan oo ay ku qanceen xubni kala duwanaa ee munaasabadaasi goob joog ahaa hotelka Tropical Village qaybtiisa labaad ee Abaay Dhaxan oo si casri ah loo dhisay ayaa sidoo kale waxaa loo diyaariyay shaqaale heeguna qancinta bulshada hotelkaasi imaaneysa agaasimaha deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir mudane Cabduqaadir Maxamed Xuseen iyo xubnihii kale ee ka qayb galay munaasabada halkaasii hadalka ka jeediyay ayaa soo dhaweeyay dafurka qaybtiisa labaad ee hotelka Tropical Village ee laga hirgeliyay Abaay Dhaxan marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sidii Maxamed Cali Jiisow inay dalka maal gashadaan bulshada Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa in deegaankan Abaay Dhaxan oo aad ku quruxda badan ay u soo dalxiisaan waa deegaan jawi macaan waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay noqoto meel loo soo dalxiiso oo bulshada gobolka Banaadir iskugu yimaado waxaan u mahadcelinayaa hotelka laga furay halkan iyo maskaxda lagu abuuray iyo dhaqaalaha ka soo baxaya iyo ku dhiiritaanka deegaankan oo lagu dhiirigelinayo ummada Soomaaliyeed waxa weeye hal abuur uu sameeyay gudoomiyaha ee hoteelka waa uga mahadcelinaynaa waa waxa milkiilaha waa ninka milkiilaha waxa uu sameeyay wax ku diyaasha mudan waxaan leenahay dadka degan Abaay Dhaxan
inay maaratay sidaan oo kale ay ugu daydaan oo loo meel geliyo dalka. Dalka waa dadka dalkaagi cid u kama leh marka ku soo dhiiro. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo barnaamijkan ama hotelkan halkan oo ganacsade Maxamed Cali Jiise ka furay anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada. Waa bogaadinayaa, waxaana sidoo kale ugu baaqayaa ganacsatada kale inay sidaan oo kale u camiraan dalka, u camiraan gaar ahaan meeshan. Waa meesha ugu horreysa laga furay oo yacni deegaankan abaayadhaxan aada u qurxisay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dadka deegaanadan ka agdhow, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa inay meelahan u imaadaan damaashaad. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah xafladan la furaayo, maaragtaan ka soo qayb galnay dhammaanteen ummaddan dumar iyo rag isku jiraan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waana meesha maanta ugu shidan magaalada Muqdisho waaye. Ha lagu soo dhawaado karyalaab. Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Moogtaan macmil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.